maanta oo dhalashadii rasuulkeena ay tahay xafladii ayn u qabanaynay dhalashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu markii uu dhashay, dhalashadii rasuulkeenu wuxuu u noqday caalamka adduunyada, wuxuu u noqday raxmad buu u noqday, naxariis buu u noqday, naxariis buu u noqday muslim iyo gaalba. Ummadda reer Gabiley waxaan uga mahad celinaynaa sida fiican ee uga qayb qaateen dhalashadii rasuulkooda. Ummad badan baa xooggooda kaga qayb qaatay, ummad badan baa maalkooda kaga qayb qaatay, ummad badan baa maskaxdooda kaga qayb qaatay, waxaana ugaga qayb qaateen jacaylka ay rasuulkooda jecel yihiin. Markhaati cad baanay u tahay oo aynu arkaynaa inaguna qofki isagu kaga qayb qaata rasuulkiisa jacaylkiisa uu qabo xafladdiisaas inuu jacaylka rasuulka u qabo darteedun uga qayb qaadanaya inaguna markhaati baynu ka nahay. بسم الله الرحمن اللهم صل وسلم على حبيب محمد عليه السلام. waxaa farxad weyn inoo wada ah reer Gabiley inoga aad isu dhegaysanayna inaynu maanta isugu nimaadno xaflad la qabta tii ugu qaalisanayd caalamka oo ata loo qabtay dhalashadii rasuulkeenna Muxammed sallallahu calayhi wasalam. maaha wax yar, dadka waa loo kala qabtaayo, looma kala qarsho khayrka. haddii ay isleedihiin qaar kalaa maqan wax kale ku maqan idinkaa ka khayr badan, inkasta oo maqan maanta caalamka dabaaldeg iyo farax baa maanta lagu jiraa bisha Rabiicul Awwal 12-keeda. ninka rasuulka jecel waa xabiib isaguna. xafladani xaflad nooguma horeyso. waxaa jiri jirtay Gabiley weligeedba mashaa'iikhdii waaweyneyd ee ajillada ahayd ee reer Gabiley sannad kasta mawliidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay weydiinaya. habeen habeenada ka mida yaa miskiidkan masjid jaamaca si fiican mawliidka loogu dhigay, si wanaagsan baa loo akhriyay salawaadkiiyo wax walba. habeenka markii laga tegay miskiidka anuu masaajidka aan ku hadho waan xaaday habeenkii. markaan xaaday habeen Isniin ahayd, Nabi Muxammed calayhi salaatu wasalaam baa malag u soo dhiibay warqad, manaan bay igu timiday. Nabi Muxammed wuxuu yidhi xadiis saxiixa, hurdadu manaamku iyo ruyadu waa hadal qofka lala hadlo. waxaa laygu yidhi markaa mustafihiiba warqadani ka socotaa, mawliidkan nabiga la dhigayey waa layni aqbalay buu malagii markaa yidhi. sheekh ciisan manaamkii u sheegay, sheekh ciise markaan uga warramay mawliidkii markii la dhigay, had iyo jeer wuxuu igu odhan jiray sheekh maxamedow maxamedow bal manaamkii igu celi igu celi igu celi kulba odhan jiray. saaxiib maxaa ku dhacay? saaxiib internetka ayaa go'ay. saaxiibkaygan isticmaalkaygan ku furay. waaw, wasbiilkii suu fiicay saaxiib. waad ka heshay sama? maasha allah. saaxiib maxaad ku shubatay? waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayaa shuban, meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya. masha allah. intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabaynu wada la isticmaali karta waad mahadsantahay. ka warran caradi makaa baada? aad iyo aad. masha allah. waxaad doonto ku daawo.